intiina markii aad horay soo jawaab weydiin reer gibiley intii ka baxday ee ku dhaliilanteen annaga isreeri annaga u badan ubadkii qalax lafteed oo golaha deegaanku maayirku yahay ubadkii qalax ka soo baxay iyo qaadanka aan maalinta dhow tirnay aanu tirnay ardaydii iskuulka ka baxday inay dawladda hoose ee gibiley ka jawaabtay dugsiga sare ee qalax ee magaalada gibiley oo ah dugsi taariikhiya isla markaasina ka mid ahaa dugsiyadii la aasaasay xilligii gumaystihii ingiriisku uu ka talinayay somaliland ayaa kadib baaq ay dhowaan maamulka dugsigaasi ka soo saareen sidii loo dayactiri lahaa isla markaasina cusboonaysiin loogu sameyn lahaa dugsiga sare ee qalax ayaa waxaa maanta booqday dugsiga sare ee qalax gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi kuwaasi oo sheegay in ay dhismaha dib u cusboonaysiinta dugsiga sare ee qalax ay gebi ahaanba iyagu la wareegayaan iyagoo ka jawaabay baaqii ay maamulka dugsigaasi hore uga direen sidii dib loogu dhisi lahaa dugsiga sare ee qalax waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee qalax iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka gebiley waxaanay uga mahad celiyeen golaha deegaanka iyo maayirka magaalada gebiley baaqa ay sida deg dega uga soo jawaabeen kula ka mahad celinaynaa baaqii iyo qaadhaankii aan maalinta dhow tirnay aanu tirnay ardaydii iskuulka ka baxday inay dowladda hoose ee gebiley ka jawaabtay insha allah waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan waana ka guddoonay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen oo noqoteen gurubaya ee ka jawaaba weliba wada qaatay ee waxba qabyo kaga tegin dhowaan waxaanu samaynay baaq aanu u dirnay ardaydii ka baxday dugsigan qalax intaan arrinkii aanu fulin waxaa nooga soo jawaabay oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee gebiley maxamed amiin ilaahay khayr ha siiyo baahidii markaa aanu ku baaqnay dhammaanteed isaga ayaa la wareegay oo ku ballanqaaday inuu dhisayo aad iyo aadna waan u mahadinayaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada gebiley ganacsato maayir ku-xigeenka magaalada gebiley iyo sidoo kale maxamed aamiin cumar cabdi maayirka magaalada gebiley mas-uuliyiintaasi oo ka warramay muhiimadda ay leedahay in dugsiga sare ee qalax dib loo cusboonaysiiyo isla markaasina dib u dhis lagu sameeyo waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka maanta oo baaqii la diray si deg dega uga soo jawaabay baaqaasoo ahaa in dayactirka iskuulka lagu samaynayo iyaguna ay naga furteen dadkii laga guriyeyna ka furteen aad baan ugu mahad celinaynaa iyagaana ka hor qaatay kana soo jawaabay qaybta labaad oo ahayd biyogelinta kolka hore waxaa ku baaqday oo kafargaraynaysa ururka samakaal ururka samakaal baa sidiina u kafargaraynaya biyihii iskuulkii baan leeyahay wuu gaboobay cidduu soo hana qaadsiiyey ubadkuu dhalay waxaa u soo qabtaan ubadkuu dhalayna waa reer gibiley bay u badan yihiinoo weli waxaan arkay qaar na maagayo facebooka qaar ka maagayo iskuulkiina wuu dumay horta iskuulka muu dumin iskuulka wuxuu maraya halkii ugu sarraysay intiina markii aad horey soo jawaab weydeen reer gibiley iyo intii ka baxday ee ku dhaliilanteen waxaan leeyahay caaq unbad noqonaysaan haddaad horey soo jawaab weydaani annagaa isreeri annagoo u badan ubadkii qalax lafteed oo golaha deegaanku maayirku yahay ubadkii qalax ka soo baxay annagaa dabqanno nidhi waa innaga shaqadeenna waxa weyaan dugsiyada hoose dhexe horta kuwaasaanu annagu waajibkaygu ahaa laakiin maanta waan iscanaananay waxaan nidhi intanna ku darsadaa hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay wasalaamu calaykum kolley ujeedada maanta waxay ahayd uun in baaqii uu dugsigu diray aanu ka soo jawaabno farxad baan inoo tahay annagoo ka bax ardaydii ka baxday dugsigana inaanu maanta baahidii taali ka soo jawaabno baahida taaliina saddex qodob unbay ahaayeen dayactirka iskuulka lagu sameynayo extensionka iyo biyogelinta waxaan uga mahad celinayaa marka ururka samakaal oo isagu qaatay biyogelintii inuu soo dhammaystiro anaguna ka galo deegaan ahaan baahidii kale halkan taallay inaanu qaadanno ayaanu isla qaadanay iskuulkan siduu iskuulkii ahaa ee boarding kaasi loogu soo celiyo qorshe fog iyo himilo iyo wada cad bay u baahan tahay in loo jeexo oonu gacanta ku hayno taasaa u baahan in qaranka intiisa kale hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay bulshadii faraha badnayd ardaydii faraha badnayd iyo ubadkii faraha badnaa uu soo saaray oo maanta dunida meelo kala duwan oo sarsare ka jooga in layska kaashado runtii maanta waxaan joognaa dugsiga sare ee qalax kaasi oo waxa weeyaan maalo dhowey toole waxa weeyaan kulley wax si qaldan looga bixiyey laakiin arrinku uu ahaa markii horreysay in waxa weeyaan ardaydii ka baxday dugsigan waxay ku soo celiyaan maadaamay ka baxeen in wax ku soo celiyaan hase ahaatee waxa weeyaan si qaldan meediyaha loo geliyey runtii dowlad hoose ahaa annaga saad ogeydeenba waxaa nagu wareejiyey dugsiyada hoose ama barimariga hase ahaatee wax kastoo emergensiya oo de gobolka iyo mas-uuliyadana farasa inaanu ka jawaabno
أنا وعك قبرنا دوسي كان صراحة قلح رنتي ودوسي وأبها أيه هو يضو حبرشة قبرك ودوسي آد مهم وسومال لان يقبلك قبله مرك الله يقدر كي نباهية هتشرة يرد قالها الدولة نهايصه لقمة مار ما يعني بيله ذقار الدوينو كشقيان تلك نورد نوي كتشرة هنا قيب كنقطة مرك هرت قلح لقمة مار ما يو تدوينها أو أيه الرئيان أرضي كبحوي inay wax ka qayb ka shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan dadweynaha kalena looga marmay laakiin waxaanu isniri labada hawlood way kala culsi ee ta fududna waxa weey maanta dadka ha ku dhibinay dawladdu ha qabato iyo ururkaas ama kaaloon aad ugu mahadcelinayno dadweynaha xoogooga ama arday ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto iyadana u dhigta qorshaha iskuulka boardka haday ka fursan weeyo مرك الحمد لله هوشن ما أنت تاعن لبا الرماد كم يد الدولة دا يا دم استرس فصل الله كردين تاعي وسقول كهدو بهي هي دا يعتير كيا قرحين تو سقول كوب بهي هي وحاسك كعشان هي وسارة دا وحبرش دا هي الدولة دا هسي جبلي وحن قرشين أن لبا كون يصد حيا لبا تنك هدي أي نو صورة بويدا إنه باقي دا وحجواب كوينو inaynu u diyaar garowno 2024 sidii inagoo iskaashanana dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu qorshaha u gelin lahayn waana runtii arunta ruuriya Sakariya Nuux Ibraahin Television ka CBA gobolka Gabiley واو اسبيكي سوف يا صاحبي ودكيشي سما ما شاء الله صاحب ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa